kula inta wanaagsan adawdayaal wararka iyo wararkii warbaahinta aad ma sidd caalam ka dhawn qodobada aad ku qirdatay wararkeenana waxa ugu waweyn daawadasha qiimaha leh dagaalkii faraha lagaga gubtay dalka Liibiya oo xoogaystay ayadoo bartamaha magaalada ay ku dagaalamayaan ciidamada isla markaana ciidanka GNA ayaa sheegay inay iska caabiyeen kooxaha Haftar uu hoggaaminayo qodobada kale daawada aad ku qirdatay wararka warbaahinta dhinaca aad ma sidd waxa ugu waweyn dadka reer Hindiya muslimiinta oo lagu baaqay inay Pakistan ku noqdaan hadii aysan doonayn inay ku noolaadaan gudaha dalka Hindiya dalka Saudi Arabia waxa ku dhawaaqday in bilyan dollar ay ku maalgasho doonto shirkadaha hubka sameeyay dalka Mareykanka ayadoo sheegtay inay ballaarin doonto qorshayaasheeda dhinaca maalgashiga Mareykanka qodobadaas iyo kuwa kale aad ku baqli doontaan iyo waliba wararka ugu dambeeyay ee masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho aan wareedi ka hayno waa December 29kii 2019 maalmaha Axad oo markale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan geen dunida dhan daawadayaal isla markaana wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay isla markaana anigu horeysiyo daawada qiimaha leh ee ciidamada dalalka Shiinaha, Raashiya iyo Ugaan ayaa bandhig military ku soo bandhigay agagaarka Mareykanka Hormuz iyo waliba qayb ka mid ah badda Indian Ocean. Saddexda ciidan oo iskaashanaya ayaa halkaas geeyay maraakiib dagaal, diyaarado dagaal iyo waliba ciidan kale oo markaas ka qayb qaadanaya dhoola tus u muuqda inuu farriin kale u yahay dalka Mareykanka oo isla saddexda dalba jecelay. Ataliyaha ciidanka badda howlgalka badda ee dalka Mareykanka Michael Gilday ayaa waxa uu sheegay in howlgalka halkaas ay ka sameeyeen ciidamada isla markaana ay dhoola tuska iyo tooxa ay ku soo bandhigeen uu yahay mid dareen leh. Wuxuu sheegay Admiral Gilday in ciidanka Mareykanka uu dheendheenayo goobta Hormuz waxa ka soconaya. Saddexda ciidan ayaa halkaas ku soo bandhigay gujisyo waaweyn iyo maraakiib dagaal, iyagoo sidoo kale halkaas ay ka muuqatay carcarta iyo waliba sida ciidamadu isku dhex galiyaan. Inta badanna dalka Rushiya ayaa haatan hoggaaminaya loolan adag dhinaca militariga asagoo tartanka dhinaca hubka qalabaynta iyo saameynta dalka Mareykanka kula soo laba kacleeyay. Tan iyo inta jilbaha dhulka loogu dhigay dagaalkii qababaa ee dunida, Mareykanka ayaase sheegay in ilaa iyo haddeerta aysan gacan u qaadin dalkaasi Rushiya, laakiin ay ciid cusii doonaan ay yiraahdeen qalabka military uu dhawaan soo bandhigay ay ku jirto hubka hypersonica ee lagu hubiyay ciidankiisa kala duwan oo ay ku tilmaameen Rushiya inaysan jirin ciid hub ka dheereeya oo dunida maanta laga isticmaalo. Halkaan kala socdaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta adduunka caalamka dhan ee daawasha qiimaha leh ayadoo masiibo baahsan ay shalay ka dhacday magaalada Muqdisho xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta oo dhan Muqdisho iyo isbitaalada buuxdhaafiyay boqolaal qof oo dad ah, kuwaas oo ka kala yimid inta badan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, ayagoo doonaya ama raadinaya qaar ka mid ah eheladoodii oo ka maqan, kuwaas oo aaminsan yahay inay ku xiyeeloobeen qaraxii ka dhacay iskooska X Control Afgooye ee magaalada Muqdisho sali subax. Isbitaalada Madiina Digfar ayay dadku aad isugu tagayeen, iyagoo halkaasi ay ka baadigoobaya bal waxa ka haray dadkoodii iyo inay bal ku dadka nool dhaawac ay ku jireen. Waxaa dadka ka muuqda murugo aad iyo aad u baahsan, sidoo kalena waxaa ila shalay ilaa xalay aad looga naadinayay magaalada dhiiga kala duwan oo la doonayo dadka muslimiinta ah ee walaalaha Soomaaliyeed loogu gurmado. Dhanka kalena dowladda dalka Turkiga ayaa soo gaarsiisay diyaarad weyn oo nooc military ah, taasoo ku qalabaysan qalab caafimaad isla markaana isku diyaarisay inay qaado ama daabulo soo socda dadka dhaawaca, gaar ahaan kuwa liita. Diyaaradda ciidanka militariga dalka Turkiga ay leeyihiin ee Turkish Air Force ayaa waxa ay siday qalab caafimaad oo markaasi ah kuwa dadka lagu taageero xaaladoodu liidato. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa sheegay in 10 qof oo liita ama xaaladooda shoox looga qaban karin loo duuli doono magaalada Ankara, asagoo sheegay in dowladda dalka Turkigu ay noqotay dalka ugu horeeyay kasoo jawaabay baahida dhinaca caafimaad ee dalka gabaabsiga ku ah. Waxa uu sheegay in dadka halkaasi loo duuli doono ay yihiin kuwa ugu liita haatan u baahan gargaarka degdega. Wasiirku waxa uu sheegay in dadka raaci doona ay noqon doonaan dadka ehelada ah ama ehelada u dhow ah si ay markaasi u caawiyaan ama ugu qabtaan waxyaalaha muhiimka ay leeyihiin. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yilmaas ayaa waxa uu cadeeyay in 2 qof oo iyagana dadka u dhashay dalkiisa ay ku jireen weerarka lagu qaaday, ayuu yiri, isqaraxa ahaa ee ka dhacay X Control Afgooye. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan wax kaba yaraatay kareenkeedaysan kala hadli doonin inay ku taageerto, ayuu yiri, walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in si xoogan ay dowladda dalkaasi Turkiga ugu diyaar garowday baa la yiri dadka dhaawaca kolka ay yimaadaan magaalada Ankara iyo waliba deegaanadaas kale. Halkaad nagala socotaan daawasha qiimaha leh waa wararkii warbixinta cadaalada, ilaahay ha u sahlo dadka dhaawacmay. Insha Allahu tacaala barnaamijyada maanu ka diyaarin doonaa hadii ay baydmo daawasha qiimaha leh oo warar kale oo arrimahaas la xiriira daawasha qiimaha leh waxaa ka mid ah in qaramada midoobay xogyaha guud ee qaramada midoobay aan
Antonio Guterres ayaa isaguna war qoraal uu soo saaray wuxuu cambaareeyay weerarka asagoo ku tilmaamay in weerarku ahaa weerar xandara waxa uu sheegay in ay u muuqato in weerarku ahaa mid markaas qorsheysan isagoo sheegay in weerarada noocaas oo kale ah aysan niyad-jabin karin shacabka Soomaalida waxa uu ka digay in ay taasi ay tahay muddo kooban wax sii socon doona isagoo sheegay in ay qaramada midoobay heer iyo hawl garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed xilligan adag markaana si weyn u dhibaataysan dad badan ayaa tacsiyo kala duwan soo diraya oo yuliba dadyo kala duwan ayadoo ay jirto markaasi dadka Soomaalida inay aad iyo aad ay uga murugaysan yihiin dhibka halkaas ka taagan ama ka dhacay halkan daga la socdaan daawadayaal oo wararka wixii Cabdulaziz ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagana lagu eedeeyay ama eedeyn xoogan kala kulmay qoraal lagu soo qoray barta Twitter-ka oo uu dib u sii xawilay ama uu dib u sheegreeyay ama retweet gareeyay waxa la sheegay in arintan ay timid kadib markii la sheegay in dad aan la garanayn magacyadooda oo soo qoray xubno magacyadooda ay ku tilmaameen inay yihiin kala kiciyaashi ceebti Ukraine ama Ukraine scandal waxa loo yaqaano oo markaasii magacaabay taaso ah ayaa leeyahay dhaqan xumo weyn oo madaxweynuhu ku kacay ayadoo aan la ogolayn dadka loo yaqaan kala kiciyaasha ama qarxiyayaasha in aan la wadaagin ayaa leeyahay dadyowga kale si amankooda aan loo khalkhalgelin madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa bartiisa laga saaray markii dambe waxa dib loo sii diray ama dib loo la wadaagay dadka asaga raaciyada waa war qoraal oo kasoo baxay laanta dhinaca u qaabilsan Twitter kala socoshada akhlaaqda iyo hagaajinta dabciiga ayaa sheegtay in ay qoraalkaasi tuurtay isla markaana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in Brian Odan uu ku jiray loolan adag oo dhinaca dagaalka arrimaha bulshada ama warbaahinta bulshada uu doonayo inuu iska caabiyo xilka xayuubista lala dabacsan yahay Donald Trump ayaa la sheegay ilaa hadeerto in marka ay noqoto taageerayaasha dadkii asaga u codeeyay aysan waxba iska bedelin kolka la eego ayaa la yiri cadaadiska xoogan ee haysta aqalka Republicanka iyo aqalka Demokraatiga ayaa iyaguna isla daala dhacaya iyagoo xubnaha Republicanka ay ku adkaysanayaan in madaxweynaha aysan hoba yaraatay aysan marsi doonin maxkamad ku saabsan in xilka laga tuuro laakiin ay soo gabagabeyn doonaan arrinta samarkaana madaxweynaha ay kalsooni si doonaan oo ku sii shaqeeyo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidoo kale iska sii wata ololihiisa inay cadaab doorashada iyada oo xisbiga dimuqraadiga ah iyaguna ay doonayaan in ay xoog saaraan ama awood doodan ay saaraan inay ka mashquuliyaan inuu galo arrimaha dib u doorashada sanadka halka dadka socdaan daawadayaal oo wararkii warbixinaya Cabdulaziz ee caalamka oo dhan qodobo warbixinaha waaweyn ayaa soo socda waxa qiimaha leh fariin kama qodna wararka dalka Poland ayaa iyaguna waxa ay u yareen safiirka dalka Russia u fadhiya dalkooda iyaga oo wax ka weydiyay hadalo kulkulul oo hoggaamiyaha dalkaasi Russia ka soo duulay kaas oo ku cambaareenay siyaasadda Poland isla markaana uu dhowr jeer kaga hadlay taariikhdii ku saabsanay dagaalkii labaad adduunka labada dal ayaa hadaladooda kulkulul isii dhaafsanayay kadib markii la sheegay in afgaadooyin xoogan oo madaxweynaha Russia Vladimir Putin uu ku gamay dalkaasi Poland sikasta waxa noqotay dawladda dalkaasi Poland ayaa sheegtay in ay ka fiirsanayso cilaaqaadka ay la leedahay dalka la yiraahdo Russia dalalka Balkanska ayaa la sheegay in ay si daran ay Brian oo dhan ay uga guuxayeen isla markaana uga cagtaglanayeen awoodda dalkaasi Russia oo ay ka baqayaan inuu afka jabiyo iyadoo dalal badan oo horeyna uga cagta u mariyay dalkaasi Russia ayaa la sheegay in cabsida ugu badan ee ama ugu baahsan ee taagan ay tahay ama ay ku hayso dalalka yaryar ee ku teedsan xuduuddeeda kuwaas oo la aaminsan yahay in ay aad ugu cabsi gelisa marar badan halka dagaal soo taan daawadaha qiimaha leh wararkii ugu dambeeyay warbixinaha dhinaca dulasiyada genki kana dunida oo dhan daawadaha qiimaha leh qodobo kale oo warar iyo calaamado oo soo socda ee dalkaasi Japan ayaa sheegay in xeebaha ay la wadaagaan waqooyiga Kuuriya ama dhinaca waqooyiga Kuuriya ay la wadaagaan ay ka heleen doon soo caariday oo markaasi ay saarnaayeen meedad la sheegay in loo maleeyo in lagu soo gumaaday xagga waqooyiga Kuuriya meedadkan ayaa la sheegay in ay u badnaayeen madaxya la guray oo markaasi ugu yaraan ah ayaa la yiri shan qof ama shan ruux doonta ayaa waxaa la sheegay in laga helay jasiiradda la yiraahdo Saido ee dalka Japan iyadoo sheegtay in maalintii Jimcaha ahayd doonta soo gaadhay halkaasii ama ay ku soo caariday doonta ayaana u muuqatay in ay soo gaadhay burbur aad u xoogan iyadoo la sheegay in dhacyada qaar koodna ay kaga qorneyd luqadda dalkaasi waqooyiga Kuuriya laga hadlo lama garanayo dadkan in ay yihiin dad uga dawladda waqooyiga Kuuriya alaysay iyadoo inta badan dawladda waqooyiga Kuuriya lagu eedeeyo in dadka xasuuqdo deegaanada la yiraahdo Saado ayaa la sheegay in ay dhibaatadan ay laariga gixin ama la aan fariireen doonta ayaa dadka qaar kood waxay ku tilmaameen doontii xiraaqraad ayada oo markaas aan la garanayn cid wadatay iyo cid markaas soo dirtay sida ay sheegayaan dhacdooyinka noocaas oo kale ayaa la sheegay in dhowr jeer oo hore loo arkay iyadoo waqooyiga Kuuriya lagu eedeeyo in dadka mucaaradka ah ay inta badan
qabqabtayna dhigta dhiga u darto isla markaana ay xasuuqdo mar marka qaar koodna ay saxan u disho hatta ehladooduna aan la tusin meedkooda waxaana ay dawladda dalkeysii Japan ay sheegtay in ay arintan ay ku noqotay wax aan fariire wqooyiga Korea dhowr jeer waxaa lagu eedeeyay sidoo kale inta cadiyada ay geysatay yihiin kuwo aad iyo aad u fool qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca dhinaca siyaasadda.